can open it, just please don't get out yet. Oh, okay, okay. Alright, you guys are good to exit. Okay, thank you so much. Is it, we are the last people, right? Yes. Okay. You done for today? I am. Thank you so much, Ryan. No problem. Thank you. You know, tell your friends. Okay. If you guys, you know, on Yelp or on Google or something, a review is much appreciated. Okay, we will anything do that. Like that. Yeah. Okay. Thanks for flying with us. Thanks. Nice meeting you. Nice to meet you. Nice meeting you. You have nice a good to one. Meet you, Ryan. Try safe. Hi, so it's Makhain in Manta. Did you guys have fun? Yeah. waxaa way qof walba faamiligiisa iyo gurigiisa iyo shaqadiisa iyo danihiisa ku mashquulo waxaa waaye yaa yaal ma aragtay dantaada le ku mashquul insha allah khayr iyo barwaaqo idin rajaynayaa sii carareynaa makhribkii ah hadda soo galo insha allah khayr iyo barwaaqo waa baxaynaa haa thank you Minnesota nice dadka minnesota waa dad friendly ah minnesota qofkii oo barta meel kale weligiis ma aadaayo 20 sanaan deganaa aniga marmaraan guuray laakiin waa soo noqdaa on stateka waa jeclay because waxaa dareemaysaa cidna ma dareemaysa ma garatay meel wax walbaa ka helaysaa meel dharka lagu gato meel yacni businessyadii xataa dowladda waa ku jirnaa kaan iska arag calaykum salaam waraxmatullah mashallah, thank you so much. Maanta waxaan aadnay date night. Yeah, guryaha. Mar waxaa waay banaanka waa in la aado, ma aragtay.
meelo badan oo waxaa jiro la aado oo fun ah. Marka xaafadan iska aadeynaa iyo ciyaalkeena insha allah. Waa magaalo fiican. Haa, waxaa waa magaaladan hadda aan marayno, Blaine aa ladhahaa. Blaine Minnesota. Do you have the code for the door, the gate, or should it just... I think it should just open. You think so? Yes. Try to get closer, maybe. Just wait. Oh, maybe there's a code. This guy's typing a code. Okay. Just come in. But I guess it will open both sides, I think. I think so. Okay. Just why is it blinking? It's alright, you know. This is the way it opens. Okay. Okay, I think which way we go, right? You sure we came from this way? No, we did not come from this way, but I believe we are going in the right direction. Okay. Dulka Hawaii. Meshan dul weyn ku fadhida. Dul weyn ku fadhida inshallah. The code is na. Na'wan bismillah. Na'wan. Fadda u soconaa 10 minute la intu jirnaa. Do you need the GPS, Mustafa? Or you think we know how to get there? I think I know. 10 minute la intu jirnaa ba ma ka fogeyn meelaha waxa ku badan guriyaha houses kala dhaha ma garatay. Masha Allah, Soomaaliya waddan qurux badan oo masha Allah aniga markaan joogay oo ay waa yara laakiin se walaahi billahi waddan ma arkino aad u fiican u ahaa. Guryaha sereera dadkaa iska degan yihiin, wadankooda waa isaga qanacsan yihiin, dad hard workerina waay dadkan. Wallaahi gurigaas fiiri hadda, waxaa laga yaabaa gurigaaseyt inuu yahay ilaa iyo 300,000. Soomaaliya ma aqaan meesha wuxuu ka yahay. Gurigaha sereerka ah waa ilaa 200 ilaa 300,000. Guri kasta qiimihiisa waxay ku xiran tahay meesha uu ku yaallo, xaafadaha uu ku yaallo, maadaama xaafadahan xaafado xoogaha dad lacag leh iska yihiin oo maaragtay guryaha way ka qaalisan yihiin. Wadanka dhulal miiran waay, waxaa laga yaabaa meeshaan bannaan in 10 sano soo socdo oo guryo laga wada dhiso. Minnesota way qabowdahay, aad u qabowdahay, laakiin alxamdulillah samarkaan gurigaas hadda waxaa laga yaabaa inuu 300,000 ama 400,000 yahay. Marka ilaahay wadankeena nabadha nooga dhigo. Wadan wuxuu ahaa maasha allah wadan aad u wanaagsan. Meesha waxaan ku leeyahay cunto organic ah, dad isjecel, hawo fiican. Meeshan waxaa wee, maxaa ladhahaa gaariyadan? Basaskan waa basaska magaalooyinka kala tago oo ma aragtay lagu safro waaye. Basaskaas ma jeedaan yellowga, waa school bus. Marka ilaahay wadankeena ma aragtay nabad ha nooga dhigo, ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo. Wadan aad u wanaagsan, wadan aan haysanaa, cimilo fiican aan haysanaa. Laakiin aawa dad xee, dadkii fahmayay aawa. Dadkii fahmayay aawa. Marka insha allah qoraxda waa sii dhacaysaa, xaafadda waa sii cararaynaa. The sun is setting. Waata qoraxda bay sii dhacaysaa, xaafaddeena u soconaa. Marka insha allah soomaaliya ani mar walba waa idinla taliyaa. Magaalada anaiti maaragta magaalo maasha allah waayo soomaalida joogto xumaanteeda iyo wanaageeda, wanaageedaa badan meel meeshaan way ka muuqdaan. Xildhibaanaan leenahay, madaxaan leenahay, gabadha Ilhaan Cumaraa noo joogto, wiilka Cabdi Warsamaa noo joogo, wiil kale maasha allah ayaanahay. Boorarka iskuulka waa ka buuxnaa, waa la qabsannay wadankan maaragtay aad aan ula qabsannay. Waagii hore waa iska kufnay, waa iska dhacnay, wax badan ma aqoonin. Laakiin maasha allah hadda waxaa u malaysa wax badan aan fahanay wadankii la qabsannay. Meesha waa ku cusbeen, cidna noogama soo horeynin. Marka maasha allah hadda aanahay wallaahi. Xataa iskuullo islaamiga laga furay, iskuullo badan ay soomaalidu fureen oo charter iskuul ah oo ciyaalka xijaabkooda iyo dharkooda iyo diinta lagu baro. Minnesota muxuu ahaa, waa magaalo maaragta soomaalida aad uga muuqato. Soomaalidu waa dad business jecel, inay shaqaystaan jecel. Aad ma aragtay maasha allah, ma isjeclaada meel walbaad joogtaan ha isbahadelinina. Shaqaysta shaqadu waa sharaf. Ma aha moogta inaad wax ka faantid, inaad tidhaahdid this is beneath me,
waxaan aniga shaqo waa shaqo meeshaanayt waxaa muhiim ah waddankan aan joogno qofna shaqadu qabto laguma yeso waxaana samaysaa iyo kanaa samaysaa midna ma dhaho laakiin qofka wuu shaqaysanayaa kaal iska arag gurigiisa ilmihiisa waxaa meeshaan laga yeesaa waddamadan laga yeesaa qofka aan shaqaysan maxaa qabataa lagu dhao qofka aan shaqaysan eber uu waddankan ka yahay marka ha la shaqaysto ha la shaqaysto ha la xoogsado haa marka insha allah qoraxda sii dhacuso xaafadan ila u soconaa hadda waa iska Are we close to the house? Yes. How long? 10 minutes, 5 minutes? Yeah, very close to the house. Xaafada inay ixmareynaa anaga waxaa deganahay plane xaafad ku dhegan xaafadahan xaafad ku dhegan oo la dhaho Mount View. Guriheeda waa kuwaas. Xaafaskaas iska dhigay. Ka shaqaystaan shaqada they are hard working people walaahi dadkan. Very disciplined way. Very disciplined. Shaqada. Shaqooyinka waxaa anaga waa ka carcararnaa shaqada the more aad joogtid waxaa waa benefit aad ka helaysaa kaar caafimaad aad ka helaysaa lacagta waa lagu badinayaa shaqa haddaa heshid shaqo iska joog more aad joogtid waxaa ku yeelanaysaa maaragtay holidayo badan time aa lagu siinayaa ixtiraam soomaalida laakiin waxaa waa inta hebela halkan aada waa u carareena hebela inta aada waa u carareena hebela inta aada shaqooyinka jooga guuritaanka badan anaga waxaa waaye waxaanu ku jiro jirkeenu ku jiro nomadic oo waa ku jirta marka inaan mar kasta guurnaan jecelnahay waxaasna waxaa na dilay waaye shaqada haysid of joog ka warkeen waxaan ku dhahaa may tan shaqo fiican ma ahee maxay tahay oo yaa dhegaysanina qof walba waxaa waaye mount view dhir badanay leedahay meeshaan dhir jiqjiq waa jiq marka ilaahay wadda keena nabad ha nooga dhigo ilaahay wadda keena nabad ha nooga dhigo ilaahay soomaaliha isjeclayso ilaahay xumaanta iyo dhibaatada iyo ha ka madoobeeyo ma garatee dad isjecel oo waddankooda dhista oo maaragtay isjeclaado oo midba midka kale kor usoo qaado aan noqono yaa la isriixin yaa la isbuxinin yaa la isbuxin yaa la isku mashquulin yaa waxaa soo dhamugtay waqtiyadii oo Mustafa can we go past that you know that that house that's full of lights I think we're gonna pass next to it really there's one here this is doesn't have a lot of light waqtiyada aan kala gaar guriyaha waxa ku sharaxaa nalal badan not too much the one next to our house I think it should be here it's it is gonna, right we're gonna end up right there the one next to our house right yeah. every year he does that I wonder how much electricity he wastes but he just keeps there like a month xaafadan magaalada waxaa la dhahaa Mount View Minnesota waxaa degan 12,000 waa xaafadaydii waaye aan deganahay ilaahay wuu idin nicmeeyey waa xaafad aad u nabadgeliye fiican maasha allah laakiina guryahaas aanay ka dhigaan marka la gaaro samar winterka wuu soo dhamyahay christmaska xaafadan turn He was first here. He was first. Look at the moon. Oh, look at the moon. Mujadan, moon. So that house should be here, right? Here somewhere? I think so. Maybe he didn't turn on the light yet. Maybe. He didn't turn the light on yet, I think. Or maybe he did. It's right there. It's right here, yes. But he didn't turn the light on. No, he didn't turn it on. Oh. So. When the sun goes down, it's dark. Yeah. Maybe he saw an electricity bill, so he decided. He's like, this is too much. Ah, Xaafadan, Mount View, Xaafada Heli. Meeshaan iska joognaa, Ilaahay waddankeena ha noo barakeeyo, Ilaahay Soomaaliya dhibaatada ha ka qaado, Ilaahay ma aragta waddankooda jecel ha naga dhigo. Xaafadeenni aan imaanay. meeshaas ma arkin oo bahashaas dheerta agteeda booliis waaye wiil soomaaliya maalin dhaweed la keenay oo ka shaqeeyo marmara u tagaa maasha allah wiil dhalinyaro ah waaye
إذا كسي تجا يا ما أنت عبارة إذا وروريجي عارف ده لا سك هذا يا We are here. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طاري برواقع إذا بتشيني يا سوماليا إيش شعل هذا إلهي دبكر نقاب إيش كدعي يا دو إلهي هذا